محمد حسين دبي أقاسمها كودة وسارة دليرة إي عيارها سمالان ووري سكارة تلفيش كاريال كسي يي مقالة هركيسا أيا جواب أدا كبحي حضلك صويري قدومي هوري قبل كمرودي جيح حتى نيسك حادري حسبك معارضك وطني مصطفى عبد عيسى مصطفى شين مصطفى وحن لاي دادكو مركي قبل كعودان با مدحوينو كوكلو بدل جر maalintii u dambeysay waxa weey madaxweynaha oo maqan ba madaxweynaha shaqada ka joojiyay de madaxweyni ba u heeliyay waxa weey gobolka u dhiibay wuu faraxsanaa siina maalinta markii aanu saragnay siina waxa weey in yar dabadeed ba hadana xilki laga qaado horta sidaad xilka ugu farxayso ka qaadistuna waxa weey waa inay ku noqoto de wax la waa sunnaha dawladnimada oo qofku waxay marna u hayn kara marna uu ka tagi kara waxaan leeyahay saaxiibkay mustafa maalintii xilka laga qaaday maalintii ku xigtay buu wadanita da waxaan isla tuunkii horta isaga isku cadeeyay oo waxa weey ka dhigay inay dhab ahayd oo markii horeba uurka kala socday qofkuna waxa wanaagsan uurkiisa iyo afkiisa inay laba noqonne meeshu ku caafimaad qabay oo xaq uu arkay oo arkay aaminsan yahay halkaas istay halka waxa weey deef fiican ee la quruxda badan inuu tagaaba wanaagsan waxaan leeyahay mustafa xisbiga uu joogo iyo ka kulmay labaduba wax xisbiga qaran hogamiyashooduna waa hogamiyaal wax weey talka inay dehantaan talidiisa u qalma ummadda reer Soomaaliland waxay ku kala dooranaysaa taariikhdooda waxay ku kala dooranaysaa kartidooda waxay ku kala dooranaysaa wax weey waxay ka filan karaan isleeyihiin had tolo ma kana hanan kara mise kana hanan kara sida muuqata ummadu maanta waxa u badantay inay aaminsan tahay in xisbiga kulmiye uu u badan yahay inuu talada waddanka hanto kulmiye wixii qabadkiisa baa lagu dooranaya taariikhdiisa hore lagu dooranay hoggaamiyahanu maanta keenay baa lagu dooranaya oo la eegaya oo qofku yahay la garanaya oo kartidiisa la eegaya oo siduu xilka u gudan kara la eegaya marka inankaas hadalka uu sheegay ee uu yiri dadka xisbiga ku jira ee ka soo jeedo deegaankayaga lama aaminsana waxba kama jiraan saaxiibkay mustafa waxaan leeyahay siilaan yada uu ku heliyay magacaagina korba u qaaday abaalna ma aheyn maanta inaad hadalka halkaa ka soo tiraa berigi siyaad baru soo qaadu yiri waxa weeye la isma aamini jirin waxa la Soomaalina halka may gaarin waqtiga uu inankaasi ka sheekeynay waqti ay jirtay colaado oo dadka dalka dagaal uu ka socday oo la ogaa oo halgankeesana miy halgana kalaba ay ku baaheen dadka reer Soomaaliya ummada Soomaaliyeed oo dawladdii markaa ay noqotay dawlad fashil ah waxa weeye aamini la shacabkeedii gumaadaysa ninka maanta tiya tan iska rabdhiga waxaan leeyahay waa laba kala fog mustafa xaggaas ku koru ku maqnaayo intii ay dalka ahayn inuu halgameeyay inuu joogine iyo wuxuu ka yimi xagga koonfurta hadduu taa xusuustay halkana wax la xaajay odaygeena odag abdu waraabe ayaa afweyne ku yiri bara saabka naga bedel bara saab hargeysa mar xukumi jiray kulkaas uu madaxweynihii ku go'aansaday shirka dhexdiisa uu ceer gaaban u bedelay wuxuu yiri xaaji abdi halka miyaan islaam joogin horta waxaan leeyahay mustafa maalin kastaba marka gobol laga bedelo ee ku kala lagu geeyo dadku waxa weey madaxweynuhu waa uu ku heelinay ummaduna inta hoosta wax kale iska lahayd waxa la halka aad maanta joogtan waxaan isleeyahay dadko dhan waxaysa tolomiyaan islaam joogine waxaad ku hadashay wax meesha qabta oo ummada Soomaaliland qabta oo xisbiyada qaranka qabta oo kaad gashay qabta oo kanaad ka tagtay qabta maaha Soomaaliland ma joogto colaadi kama jirto dhibaato maanta aynu arkayna ma jirto ummadu waa ummad la doonayo in la mideeyo horumarkoodan halkaa laga sii wado labada xisbina himiladoodu waxaan isleenay taasun bay ku salaysantahay Batri Koosar Maxamuud Telefishka Aerial Hargeysa.